Alamaan cayanta iyo ciid wanaagsan. Alamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan. Ilaahay nasiiyay isaga ku abaale. Wayahatay maanta si wanaagsan u ciida. Allankeena iftiimay xidigta ku astaysan. Ilaahay nasiiyay isaga ku abaale. Hadda maxaynu yelnaa maharsanaha mahibkanaha hoy galaynaa maxaa kula hagaagsan. Kasoo joogi waayay jaliiltan kasabaya tirabkii dhibtaan qabo jiirabtiyoo dhibtaan qabo bal inuu jidii furo. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنت أقول لكم دعوة ديارة كنا وعيسى ورحنا كسو دوادا barnaamijka ciid wanaagsan iyo xisaa wararka. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka bulshada caanka ah sida fanaaniinta iyo qaybaha kale ee bulshada, bal sida looga ciday deegaanada ay ku sugan yihiin iyo weliba inay hambalyeed ahaan guud ahaanba bulshada soomaaliyeed ay furanto. Aad uga mahadsan tahay dhammaan umadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. barnaamijkan waxaan ugu talagalnay maadaama coronavirus uu dadkii kala hakiyey, bal inaan la wadaagno salaanta ciidda iyo farxadda ciidda, fanaaniinteenna, dadka magaca ku dhexleh bulshada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddii allaha awooda leh uu qadarana, waxaanu jecel lahay bal inaan aan qadka telefoonka aan kula xiriirno sida ay u ciideen. Waxaa si toosa qadka ugu jiro dayax dal nuurshee fanaankeena qaaliga. Dayax, soo dhow. Waa ku dhawaa janaalka xisaa wararka. Waa mahadsan tahay adiga Koronto iyo walaalkee Kuala. Dayax, waxaad nooga warataa sidee looga ciiday maanta magaalada Muqdisho? Wallaahi Muqdisho waxaa looga ciiday si aad iyo aad u wanaagsan. Cudurka jiro, laakiin annaga waxaa waaye habeenkii luu na saaran yahay isheg lockdownka oo la diidaa in la socdo. Laakiin maalintii annaga sideen caadiga ahaydba waan soconnay oo waxayni meelaheeni hoteeladeeni wixii oo dhan waa furan yihiin. Marka waxaa looga ciiday aad iyo aad u qurux badan oo nabada Ilaahay aanu saaidiyo. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiin biciid wanaagsan. Bal dayax, ciidan oo koronaha uu jiro iyo ciidihii muxuu ay isheg sanadihii hore, farqi u dhexeeya ma jiraa? Wallaahi waa jiraa, maxaa yeele hadda anagu haddaa fanaaniin nahay, ciidihii hore waxaan samayn jirnay oon ka qaybgeli jirnay xaflado lagu talagalay munaasabadaha ciidda iyo dadku iyo fanaaniinta iyo shacabkina ku kulmaan. Horta xafladahaas waa joogsadeen. Maxaa ku soo haray cudur baa halkan soo galay oo la yiraahdo COVID-19, qof walba naftiisu la cabsanaa. Marka waa ka qalqal badan tahay ciidihii hore, waana ka kalsooniyas tahay. Laakiin anagu mar walbaba waxaan isku dayaynaa iyadoo COVID-19 ka jiro oo wax walba jiraan, haddana inaan bulshadeeni ummadeena la wadaagno farxadda ciidda. Waayahay ciidihii aan soo dhaafnay waxaa jiray in laisugu tegi jiray marka salaada la yiraahdo masaajidka weyn isbaysiga oo kale, markii salaada laga soo baxo beerta nabadda iyo meelaha kale ee barxadaha ah. Maanta ma la isugu yimid? Wallaahi anaga sida caadigaba caadadeena anaga soomaaliyana la yiraahda warma maqalno, waa madax adag nahay. Spacig waa laisugu tagay, beerta nabadda waa laisugu, sida caadiga aheeda loo wada ciiday ilaa dadka maxaa la ii sheegeen xoogaha naftooda u naxayaan sida aniga camal mooye. Inta kale waa isugu tageen meelahoodii oo aanan cudur baqayni. Marka sida caadiga wadooyinkana ma xirxidno, meel walba waa furan tahay. Bandowg waxaa la yiraha habeenkii waaye, cudurku maalintii ma faafa, habeenkii faafaa la yiri, intaasna waa kaftan. Marka sida caadiga ahayd laisugu tagay. Maadaama ay maalin ciida tahay, waxaa dib noo xusuusisaa mid ka mid a heesihii ciidda loogu talagalay na xasuusi bal, maadaama aad fanaan aad u cod macaana tahay. Mahadsan tahay walaalkay. Alamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan.
wanaagsan alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan ilaahiina siiyey isagaa ku abaalle may ahaatay maanta si wanaagsan ciidda maasha allah ciid wanaagsan waa hay'ad buunbaasan yahay dayaxdan nuusan dayax xal iyo labo ciidaha jiclaan lahayd inaad salaanto munaasabadan waxa ugu talagalnay bal in muxuu ah ehel iyo qaraabi asxaab la xusuusto wallahi wax salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo dunida ku joogaan especially bulshada soomaaliyeed oo aan aniga ka dhashay waxaan salaamayaa meel kasta oo dunida ku joogaan waxaan salaamayaa fanaaniinta soomaaliyeed meel kasta oo dunida ku joogaan waxaan salaamayaa waalidiinteena hooyada iyo aabahay ilaahay waxaan leeyahay nabad iyo caano iyo barwaaqo iyo bashbash haydin gaarsiiyo cumrigiinana allah dheereeyo waxaan salaamayaa dhammaan walaalahay anigu kala qaadaynin intii ila dhalatay iyo intii ilaahay dartiis aan ku walaaloonay waxaan sidoo kale si qaas u salaamayaa xaaskayga quruxda badan ee adduunku jeclahay farxiyo iyo gabadheyda badan oo aan haddaba dhexdooda idinkala soo hadlayo marka idinkuna waa idin salaamayaa walaalahay waxaan idin leeyahay programkan waa program aad iyo aad u wanaagsan waana ku faraxsanaa markii ugu horreysa an xiisaha wararka ka soo hadlo hab telefoon ahaana waana jeclahay inaan life u hor imaado waa mahadsantihiin dhammaantiin mahadsan tahay dayax dumaashideena iigu salaam insha allah salaam tana ayo walaalkay aad baad umahadsan tahay waa gag daawadayaal waxaad nagala socotaan xiisaha wararka waa barnaamijkii hambalyada ciidda iyo xiisaha wararka ee aan markaasi kula xiriirinay qeybaha kala duwan ee bulshada gaar ahaan bahda fanka soomaaliyeed dhowaan waxaad la socoteen dayaxdan nushadana waxaa nala fadhiya si toosa maxamed carabi oo ka mid ah fanaaniinta soomaaliyeed kuwada ku sugan magaalada nairobi kusoo dhawo xiisaha wararka iid wanaagsan waanawaha dhammaan xiisaha wararka ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta intii ciidda anaga kuma jir haddaan soo kacay maxaa dhacay igu xumeen ma ciidda malaba maxaa sababa marka waa la soomay mataqaana soonka waa la dhameystay yaa ciidda meesha budiyo askaraa taagana brother cilada kaloo jirta labarna isma salaamin kartay cilada kaloo dhacda mataqaana xalay dhammaanteena waxaa wada niyeysanay inay soon tahay taariikhda calendarka markaa fiirisid waxay sheegaysa soddon ramadaan 23 inay tahay ramadaan mar dambe waxaa la leeyahay waa ciid laakiin inta badan mar qaar dooda imaanaysa oo waxaa leeyahay macnaha soomaaliya laga arkay laakiin xagga sacuudiga iyo xarabka lagama iidaayo horta alxamdulilah soomaaliya waana dhaantaa sababta waxay nagu dhaantaa waaba salaadii btukadeen laakiin se annaga nairobi laba waxaana saan roob bloga horta nairobi daweyna doona laga gooyay oo isliiguna nolo xire oo godoon ba kii weynaana waa dadka dhawaana la qabaan laakiinse kenaya luuq ahaa salaad bulama tukan kare xataa meele aan ku tukana saar cali marka aadaa tiraahdid saar calidii intaada gaara roob loga yaalo okay dadna ma imaan karaan dadna meeshaan kama bixi karaan marka xaaladaas qaybaha kale ee magaalada ma lagu tukanaya wax meel lagu tukada male meel baa lagu tukada ninkii dhaho marka maxaad bal is leedahay carabi iidan tii hor waa kaga duwanta iidan dhaqaalo badanaa noo baaqday walaahi bilaabatla nolama imaanayo aniga dad mutageen horta laakiinse cabdahadda waa ii imaadeen ilmihiina ima soo waday marka waa alxamdulilaahi dhaqaala noo baaqday iid warkii meesha ka baxday iid qarashar waadi wax kale ma dhihi karo laakiinse waxaan leha inta muslimiina soomaalida meel walba dunida dafeeda ka joogaan iid mubaarak kula camaanto baqeer dhammaan ummadda muslimiinta aad baan ugu ambalaynaya baad xiisaa wararka waxaan leeyahay famili aha famili xiisaa wararka waxaan leeyahay iyadoo id maarag sibaa qoos weyn u tidiine ilaahayna barkeeyaan leeyahay aamiin carabi dhanka fanaaniinta marka layihaahdo fanaanka lacag lagama qaado wax kale lama weydiiyo xoogaa kolle heesa lagaa sugaana waa ogtahay waana iid hadda ka hora waxaan nin fanaan askar ku dhigtay ama singer marka waxay isku furtay ma yaqaano markaas hees qaaday markaas ninin baali xaq u dhaca markaasa fanaan weyn aan big fanaan marka diasaasasa isfur haddii tahay isfurna haddii male alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan
alamantayanta iyo ciidda wanaagsan ilaahay na siiyey isaga ku awaale ilaahay na siiyey isaga ku awaale way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida way ahaatay maanta si wanaagsan u ciida aad baad u maasan tahay ciid wanaagsan ayaan leenahay dhammaan daawadayaasha iyo ummadda soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta way ahay rabi bal yaa salaamaysa maadaama munaasabada ciidda awgeed cid si gaara iyo si guud horta aada weyn waxaan salaamayaa adduunka qofkaan ugu jeclahay oo ah hooyaday aada naga xanuunsan ilaahay caafimaad marka iyo walaashay yar oo mataqaanaa iyo mid wiilkii la dhashay cabdinaasir oo maraykan saddexda wada joogaan xuseen iyo rabiile oo la dhashay iyo ladan iyo amran oo walaalahay ah iyo dhammaan bahda fanaaniinta meel walba dunida daafeeday ka joogaan labadeeda garbood adinku ahna waana salaamaya waayahay maamhadalku ma jirta adduunka taas loomeel maami kare murwadeyda adduunka ugu jeclahay casiise shariif waxaan leeyahay aad baan kuu jeclahay xaajiyo ciid mubaarak inta kalena dee waa gaado haddaba kii hadda kii i dhibi lahaa soo wadaa maashaallah allah allah wayska barakeeya leenahay insha allah aan idin duceynayna ciid wanaagsan caawiyeen daawadayaal weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda oo aan ugu talagalnay family xiisaha wararka fanaaniinta qaybaha kala duwan ee bulshada inaan bal farxadda ciidda la wadaagno waxaa hadda si toosa qadka ugu jira fanaankeenna Cali Zaki oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuna sugan magaalada Hargeysa. Cali Zaki, walaalkayga qaaliga soo dhow. Salaax kuranta aad baan kuu salaamayaa, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan ku leeyahay adiga iyo familkaaga iyo qoyskaaga iyo inta ku xidhan channelkaaga ee kuranta familyba aad baan u salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waayahay waxaad naga wartaa baracasagiyo sidee looga iiday maanta Hargeysa iyo guud ahaanba Soomaaliland? Wallaahi Hargeysa si qurux badan baa looga iiday saaxiib, maasha allah, farxad iyo wallaahi reereen maasha allah saaxiib. Bal ka waran ciidan iyo kuwii ka horreeyay markaas barbar dhigto, maxay kula duwan yihiin? Wallaahi horta ciid walba waa farxad, mar hadda ciidda adigoo caafimaad qaba alxamdulillah, dad badana waxaa jira horta ciidda hore iyagoo caafimaad ku ciidayaan, ciiddan caafimaad ku ciidin, mar haddayna caafimaad qabna saaxiibeen wada hadlayno, alxamdulillah wax ka wanaagsan ma jirto. Maashaallah, inta ciiddan xanuunsateena ilaahay caafiya insha allah. Aamiin ya rabbi. Bal muxuu ahaahay soo baxa sanadkan waxaa jiray cudur kale yaada coronavirus oo sidaada sawirkaada ka muuqataba aad ka gaashaamatay laftigaaga oo qalabkii loogu talagalay aad jiran tahay, marka bal isku soo bixi dadka iyo goobihii la isugu imaan jiray, barxadihii lagu dukan jiray, jawiga siduu ahaa maanta, bal noo soo arka noo sawir. Wallaahi korontoy saaxiib, horta isku soo bixi iyo ma jiro banaanadii la isugu imanayay sababto ah xanuunkan halista badan baa hakiyay isu imaanshihii iyo bulshadii kulmaysay. Anigaya kula hadlayay imika gurigayga ku ciidaya aniga iyo asxaabtaydaba alxamdulillah waa wada joognaa. Stay home baa la iskaga jiraa, dayna stay home ku jirnana caafimaad dayna ku jira, marka waxaan leeyahay talooyinka dhakhaatiirtu bixinayaan iyo fariimaha caafimaadka la dhegeysto guryaha la joogo, dee alxamdulillah haddii guriga lagu ciidiya haddii banaanka lagu ciidaba ciid waa ciide. Waa tahay bal Cali Zakiyo, salaantaada maadaama qof aad u taageero badan aad tahay taageerayaashaada family iyo ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaan doonayaa inaan heesi ciidda oo fanaan walba weydiinayn. Bal muxuu ahaa sheeg dib noo xusuusi heesaha ciidda mid ka mid ah. Allamanta ayanta iyo ciidda wanaagsan ilaahay ina siiye isaga ku abaale. Alxamdulillah
alhamdulillah rabbil alamin waxaan halka ka salaamayaa cid kasto magacayga muqayga garanaysa waxaan salaamayaa asxaabteyda waxaan salaamayaa inta fanka ummada soomaaliyeed jecel waxaan salaamayaa dhammaan finan waa taa cali zeki aad baad u mahadsan tahay ciid wanaagsan ayaanu ku leenahay wa hagaag daawadayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka hambalyada ciidda baada fanaaniinta iyo sidoo kale xiisaha wararka iminkana waxaa qadka si toosa ugu jira iidla cabdulaahi nuune iidla yare oo ku sugan magaalada nairobi caasimada waddanka kenya iidla ciid wanaagsan kusoo dhawo bal xiisaha wararka waxaad nooga warantaa bal ciiddan bal ka waranta sidee looga ciiday halkaad ku sugan tahay gaar ahaan nairobi meesha ka joogto ya horta magacaaga horta waa dhiba carabkaas kala igu noqonaya kuwaarna horta nio haddii aan kaaga hadlo adigoo matalaya catoosh nio waxa waaye magaalada waxa waaye haaf waa la ciido haaf laba ciidooyo ma garad maxay tahay sababta sababta maxay tahay isli waxa waaye waxaa layidhi ma yidhi kartaa waadika waxa waaye stay home haatiin ma garad marka maadaama stay home ay gaalan waxaa horta caasimada deganahay dadka tuulo deganahay baashi maadaama jikinkii jibsiga hambeegarka nagu xiriiri lahayeen kesiya ag dhoobana waa la cunayna waa daaqulina feel ma garoyna ma garad allah idin barakeeya hadda maanta adiga waa free tiina waa socon karaa soomaa anaga waa socon karnaa ana waa socon karnaa laakiin sidii waxaan leenahay xaaladooda kulle waxa waaye bal farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidaha sanadihii hore bal adigoo sawiraayo wallahi miyow ciidihii hore iyo ciidahan hadda jiro wallahi farqi weyn ogaa sababto ah ciidihii hore waa laba ciidi jiray aniga taa ijooga waaba baxa ilmeegista homey ku jiraan kuwa isku jaban ay sababto ah meeshii dhal aan ugadi lahaa saaxiibkaygi ow dharkii baxaan gadaa meel ubu dhulufida ebo waxaasoo sangas baan la jira baashi oo dadkii daa kilmeysinaysay tigaas socdo maadaama tigaas uu socdo waxaan dhahay ma abniya tigaas socdo dar iid lama gadao meesha iid lou gadaaybo tigaasaa dhooban anna saasaa janus kalo ilmaha guriga in joogaan magarad lacagtana iin baaqatay waaye waa rajeynaa bal iidaha soo socda inay isbedeli doonto oo laysku imaan doono bal waayahay iidla bdhashaayga waayahay waxaa ka rabnaa fanaaniinta kolley waxaan weydiinayna mid ka mid heysaa ciidda noogu tur noogu tura iidi hes ciidda calankeena iftiimay cidigtaa ku astaysan ilaahayna siiyey isaga ku abaale wayaatay maanta si wanaagsan u ciida marka qaabtaa jeclaa ma taqaanaa arday joogta iskuulka odayaal taliinaya ilaahayna siiyey odayaasha odayaasha duba ayaa ku bigoon xaasha galaya hadda odayaasha waxa ku dhacay jirjina waa macaane aada idin salaamayna aye salaamtaada bal muxuu ah ii sheeg cidda aad salaamayso munaasabadda walaal macan cidaa salaama mana kulli waxay qabaan baashi cudurcudurkaa salaama garad marka salaanta waxa waaye waa lagu qarqaada allahi ma garno shan waa maqlas uur wuxuu dhahay waxaana hawada ka salaamaa taa ma dhihi karta waal macan ma garad ha hataa ada maka adiga adi ka tago meesha marin galo waa inaan marsaki oo baashi afka la marna iga cama ma garad maadaama aan kula hadalnay aye brotherkeyga caafimaad ku ciid insha allah waayahay markana waxaa qadka ku jira xasan kataal oo kamid a fanaaniinta soomaaliyeed si gaarna ugu sugan magaalada nairobi caasimada waddanka kenya xasan kataal soo dhawow ciid wanaagsan bal ka waran ciiddan sidee looga ciiday nairobi halka aad ku sugan tahay nairobi si wanaagsan baa looga ciiday kasta oo dee xaaladdu aynan kolay iskuladahay handadii hore iyo sidii caadiga haddana qof walba iyo
أيّاً حسن قنتال محوها بل واحد نحجز هسي عيد بل ميت كم إذا؟ إيوه هسي عيد بل أنا مو هدي ريدي جنس مصمم لنا. أيّاً. بس هو يشيل لكن هذا مصر قاعد مصر هذي أبيها. بل محوها يشيل مناسبة دعوة عيد السلام إلهي. يمكن كوسك دوبني يبغى سمارة منا السلام يا. أتبنا سلام لنا حسن قنتال قولي سوي لقى عافمات عيد إن شاء الله. أيه. أوضي البرامج السلامة عيدة فنانين تي قباك لدون بولشدة وأنا لو ذاكي إن فرحد عيدة ينولكوا جد جنا وح إمي كنا قد كوجفتا فنان الدين وين قالجا عد كمعان راح شريف نور ما مراح سدو. وندو هذا السلامة يا ورياش إذا قال يا كرنتا يا أبو قادر أنا عبد الله عيدنا سنة ذلية. عيد ونكسنا يا يعني نجنا كلنا هاي إن وحنا بكرة قبل إن عيدا يو عيد يكون رئيسي يصير نيروبي اللوجي إذا فرق عن كايا ودحية والله فرق وين ودحية لكن وحلا روح إلهي كنا الحمد لله شكره مرهدي لنا قبل قبوا الحمد لله وصلنا بدر نقول ما ذكر رمضان لكن واحد فرنت واي مرهدي سجل الأدي واي لتكون واي لكن وروح إلهي كنا إله وشكرنا الحمد لله way hay een marka bal een inta badan faalinta waxa weydii ka cusaneeyna mid kamid ah heesaha ee heesii hore ha ahaada mid cusub ahaato ee lixirinta een munaasabada ciida wax ka yar een 30 sekin inaad ban loogu luuqayso waan hubaayo way hayaa chaayid way haleelayo wiila hare لما خشي سغا حدك لا تغان عمو وسل ماما نما يسو سهيلوين ادا ما حينو يلنا بحر سناها ما يبقنا وهي جلينا ما حاكل اخاكسن يا سلام الا يا عزي ادود وما سنتهاي ان ما من راحوا عيد بلا السلام إلى عيد مناسبة عيد أوي لما حوا أصحابتي إذا فانس كي جاهل كي جا إن وبدين هن مسوا كل كرام لما نوا السلام هيا إذا كانوا عيد السلام هيا ويا عيد ورسالة أنا خبرنا هاي أذو ما سنت هاي راح شريف أو كم إذا فلانين تصوماليات أو كسر عن مجال دنيروبي سمر كان الله الله اللي يسيح صوركا مناسبة عيد الفطر جا أوي أذو ما سنت وهكذا وضيال ولي واحد نقرص عطان جن الكحيسة وركة وبرامش يهم بريدة عيدة يقيبها كردوان يقول شذا قر أم بهذا فنكا وحائمي كلا قد كسيتوس وجراء أبوان مهدودة وكمدة هلا ورضا صوماليات وحاو كسو جيني هاي مقالة مقدشو إن مهدودة سلو ودوا سار إيد وراكسين بل واحد نقو ورنتا إن سيد اللوغة عيدة لك قد كسو جنتهاي يو حيابا إيكا قدو انتهاي عيدة إنو صول أفنو نفتح دمان ود الصوماليات يبون ود مسلم كامل يصير جبان على هاي يدون أكسن ماشي أجيب وبعمل قلادة مقدشو عيدي هري عيدا واحد كل دويهين حنوك الجرا وعدون كتن قفصي كوف نايتين مركا سيدي ده لشكو بوق جرا لشكو بوق ضب سلام سيدي لشكو لجاري جرا لشكو ما كارو بدنا وحوا عدد كتلافن كي سيل يعني قد كان لشكير هذا waxa jirtay marka magaalada muqdisho ay tahay abwaan een ciidan een in dadka isku yimaadaan hadii aan lahayd meel la isugu tago wadooyinka oo ciriiri fara badan oo ka jiray masaajid lagu dukanayay waxa soo idil maanta meesha jireen way jiraan laakiin saameynti hore ay lahaa jireen ma lahayn waagi ciidiyo horo kala ma ahayn maanta laakiin way jireen arurto ciidaysay walaal raaxad abaan bayd oo arkay oo daljirka maaratay imideen oo arkay masaajidada ayda lagu dukanay oo arkay dadku waa saddex galayaan bulshada waa socodata laakiin sidii ciidiyo hore ma ahan way ka dad yartahay way ka duwan tahay abaan ayaa salaamaysa dhammaan waxaan salaamayaa umada Soomaaliyeed ciid wanaagsan leeyahay waxaan kaloo salaamayaa baxda fanka waaniga aan kimidahay waxaan kala salaamayaa
bahada sufiinta ariga aan ayagana qayb aan ka ahaa gudaan warshadeen dhinaca media aan qayb ka ahaa waxaan kala salaamayaa ehelkayga dhammaan inta magacay muuqiga taqaano dhammaan wadsoomaali hale ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid wanaagsan ayaan anaguna ku leenahay daawadayaal abwaan duday waxa uu ka mid yahay abwaanada hal abuurada soomaaliyeed waxaana uu muddooyinkii ugu dambeeyey dadaallo xooggan ugu jiray sidii loo soo nooleyn lahaa oo dib loogu horumarin lahaa fanka magaalada muqdisho waxaana uu dhowaan sameeyey bar loogu talagalay in lagu horumariyo fanka magaalada muqdisho abwaane balbartaada cusub ee aada horumarinta fanka ugu talagashay haddaad famili xiisaha wararka la wadaagi karto waa bar in lagu soo nooleeyo hidihii iyo dhaqankeenni iyo maaragtay afka soomaaliga laftirkiisa oo meelaha qaar maadaama soomaalida ay inta badan qurbaha ay u badatay meelaha ay goobaha ay wax ka bartaan iyo waalidka laftirkooda ay fursad badan u helin inay caruurtooda la sheekaysaan marka bar maadaama social media loo batay barbar lagu bil doono waaye lagala hadli doono abwaabna waaweyn ay soo fadhiisan doonaan dad qoraaya ah soo fadhiisan doonaan waxaana la yidhaahdaa itibaal official aad baan haddaan nahay famili xiisaha wararka u bogaadinaynaa hidamaal waxaana rajaynayaa inuu guuleysto oo uu yacnii ku guuleysto hadafka ah soo nooleynta fanka soomaaliyeed aada baad umahadsan tahay abwaan waxaan ku weydiiyaa kula joogo fanaaniin farxiya xalan soo dhow waa dhowahay baal sidee tahay aad baan kugu wacannaa ciid wanaagsan ciid wanaagsan ciid lcaafiya dhammaan ummad soomaaliyeed ciid wanaagsan baan leenahay annagana aad baan kugu ambalyeynaynaa bal ka waran ciidan iyo ciidihii hore adiga dhankaaga sidee kula muuqataa wallaahi farqi weyn baa udhexeeyaas leeyahay ciida kasii dambeysay kasii farxad badan tahay inkasto uu coronavirus uu dadka galaakiyey inkastoo corona uu jiraa aad oo weyn walaa waa tahay waaya farxiya inoogu waran bal bahda fanaaniinta iyo duurka ay ka qaateen hambalyada ciidda ee sanadkan aad oo weyn lama qiyaasi karo wallaahi inkastoo corona iska jira haddana ilaa xad wallaahi aad baa loo dabaaldegay fanaaniinta aad bay iskugu howleen maasha allah waaya waxaa qaban jirteen munaasabado oo la isugu yimaado hoteelada iyo meelaha bulshada isugu yimaadaan waxaa soo bandhigi jirteen heeso sanadkaasi ama ahaa aada weyn inkastoo showi aysan jirin haddana heesihii waa lasoo bandhigay waaidaa loo diyaarin jiray waayahay maadaama baad fan kamid tahay bal mid ka mid a heesahaaga ama heesihii munaasabadda ciidda mid u noo soo qababa sida daawadayaasha iyo annagaba aan markaasi munaasabadda ciidda awgeed aan kula qaybsanno okay walaalkay haye maanta oon jid qaadayo ilaa toban jirkaygii jacaylba ilumiyo adbacaga jublayntiyo jalafadaan daynayn jeel aan dhamaanayn jeel aan dhamaanayn imisan ku jiraya imisan ku jiraya jooxilay lulay jaahisa quruxda leh hadda waayo joharkii mayna jibaadkiyo qayladan ha qayladan u joogaa kasoo joogi waayay jaliiltan ka sabayaa tirabkii dhibtaan qabo jirabtiyo dhibtaan qabo bal inuu jidii furo aadumaadsan tahay cod aada u macaan waan filayaa daawadayaasha laftigooda inay nala qaybsanayeen waayahay farxiya bal yaa salaamaysaa munaasabada ciidda awgeed haddii aan lahayd bahdii fanka cisigaan aad u salaamaysid iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta gaar ahaan kuwa soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaan si khaas u salaamayaa hooyaday macaan waxaan kaloo salaamayaa fanaaniinteedii dhan waxaan kaloo salaamayaa abwaankeyga mahaduude salaam kaliilaa bahda fanaaniinta bahda wariyaasha anoo kala reebeyna aad baan u wada salaamayaa dhammaantood waayahay waxaan ku leenahay annagana ciid wanaagsan farxiya aad baad u maadsan tahay farxiya xalan oo ka mid ah fanaaniinta soomaaliyeed oo kusugan magaalada muqdisho oo qadka taleefonka si toos ugu jirtay
أي أحد. And دا ديال ولي برامج كاد محاو غطلا قلناي هم بلي دا يدبال دا جعيد دا يعني ولي كو جد جرنا and وحاحدنا ستة ساقط كو جرتا فنانات عد كذا أي آد جعليهين بلشدة صوماليات وهذا بدبادو هذا سدو. وأندوي ولالك كذا إيوه إيش أورك لما نسحب كذي الصوماليين بحنا عيد وناس. نانيجي عبد القادر عمر عبد الله كوار الله يهدى هلكن كسوغن وحانو كلنا هاي عيد وناكسن. عيد مبارك لما تجي السلام. هذا أيوة حنا غور إن. عالم المسلمين ودم بحنا عيد مبارك. waye in mar kale nahay noo warbal ciidan iyo ciidi hore marka loo eego iyo magaalada muqdisho ku sugan tahay waa ciidi hore way ka duwan tahay inkastoo dad badan maanta ay ciidan hadana xoga magaalada dad badan ciidina way jiraan oo bilis si fiican ayay ciidi la soo raac doonaa ciidaha ilaa xoga oo la kala qaybsana adigu ma ciide anigu ha haye way ee isku imaashii kale ee bulshada ee qaybta iideysay iyo isdhaagalkii iyo dabaaldegii sidoo ahaa sidoo horo ka tiray yara laakiin aad u qurux badan magaalada maasha Allah maasha Allah hadan badbaado dad badan waxa jira codkaaga aad u jecel bal maadaama ay tahay maalin ciideed eesti ciida bal noogu luqey يا مرتا dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa oo iyaga walaalahay ugu horeysiin waalidiintii walaalahaydii iyo dhammaan bahda fanka iyo saxaafadda aad baan anagana ku salaamaynaa ciid wanaagsan caafimaad ku ciid inshaallah walaal ciid mubaarak waa hagaag daawadayaal wari waxaad nagala socotaan janaalka xisaa wararka iyo hambalyada ciida hadii aad soo socoteen qaybi kala duuna ee baada fanaaniinta Soomaaliyeed ee ku kala sugnaa dunida daafaheeda imikana qaybaha bulshada gaar ahaan fiimil xisaab wararka ayaan rabnaa ilaa iyo saddex qof oo aan markaasi inaan halka ku soo dhaweyno si ay hambalyada ciidda uga qayb qaataan waxa imika qadka si toosa ugu jira Shamis oo ku sugan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Amiro oo ayana ku sugan magaalada Nairobi iyo sidoo kale Maryan oo Nairobi ku sugan maadaama aan asxaabteena kala gaarin oo kumanaan ay gaarayaan waan isku soo koobeynaa waqtigan oo inu kulaalayaa ugu horeyn waxaan jeclaa inaan soo dhaweeyo Shamis ku dhawaa maasha Allah maana asxaabta isha wararka hadaa ciid wanaagsan ciid mubaarak haye sidee looga ciidi bal Shamis ee magaalada Muqdisho markaad u eegto ciidan iyo ciidii hore maxaa u dhaxaya wallahi maasha Allah ciidan aad iyo aad loogu ciidi inkastoo corona virus iyo waxaas laga baxooyay haddana bulshadana ee dhanka ciidda la isku khilaafay oo dadka qaar ay soo maasoostooyin soon ay ku jiraan dadna ay ciidda waxaan laakiin maasha Allah aad iyo aad bulshadii ku boodan way ciiddee si aad u wanaagsan adigu ma ciidda horta Shamis ee maanta maya soo manahay ya kuwaaran horta moogtahay gruubka family xiisaha wararka Shamis waa qofta ugu shaactirada badan oo codka ay soo duubto iyo qoraalka ay soo qortaba ay asxaabta ku wada qoslaan maasha Allah fari waaye adi aad ari taageer number 1 aan ku ahay Shamis ay hataa waa ku taageeraa istaado walaa kali la waa ku dhe maasha Allah waa ya salaamaysa marka maasha Allah walaal salaama dhammaan Soomaaliyeen Soomaaliyaashu meel kasta jooga waxa la dhigay waayay adina si gaar ah ku jira taa waayay Shamis adoo ma san tahay Soomaaliyaasha dhan la gaarsiinay insha Allah waan filayaa inay ku wada maqlayaan waxa ku leenahay ciid wanaagsan si gaar ah ciid u soo
سلام مويا صاحبك عاوي يا رني سلامي صاحبك مسلام يا سيدي هو صاحب مقارنونا اهي واي هي انا وما سنتahay ان شمس ان waxaan kuleenahay ciid wanaagsan en sidoo kale waxaan rabaa inaan u gudbo markana maryan maryan soo dhaw aan wanda way walaal aad qadir bana salaama ya ciid mubaarak baan inay dhamaantina waay hay en waxaad bal inagu waranta en halka aad ku sugan tahay sida maanta looga ciiday iyo waxa ay ciidii hore kaga duuneyd aan ku sugan magaalada Nairobi gar ahaan xafada section 3 dadka inkastoo qaar Soomaaliyeen dhaqanka way afreen waxa ciiday laakiin ciidan ciid hore marna isku mid ma noqon karto dadka oo okay lockdown baa lagu jiraa guriga lagu jiraa leskayda waa la afray waa lagu faraxsan yahay ilaahay nabadda inuu soo gaarsiiyo laakiin wax ciid oo ka muuqato oo saxda ma jirto wax yar iyaha la doonba meel ayaa raayo oo guriga dhexdooda guriga ahaa meel ku raxtaa ahayn ay in la soo salaamo oo ehelka isku tagaan iyo waxyaabihi sanadka ma jirtaa ayaa wax isku imaaday ma jiraan waxaan ku dhahay wax inay ii tahay in karaa shakiga naga jiraba intada baa lacunay ayaa waayabihi laakiin macaanka iyo halwada iyo buskudka iyo dariska inay isku tagaan iyo arimaha saftigooda hataa guriga ma badnagu asaameeyay halwadii buskudkii guriga waa wadiyaa laan qaarna waa sameeyaa ku dhadaani waa kala shara dhawaan u taagnaa laakiin wax ayaa ku cunaya waa ku imaada male aad iyo aad waa yahay salaam isabal ee munaasabada ciid awgeed waxaan salaamayaa marka ugu horeysa amil xisaa wararka ka qaran ku waran iyo aad u qorintaba waa salaam aad u gaar ah weynu ka qaran aad u salaam aad dhamaan fa Soomaali meel kasto joogto wax si gaar ah u salaamayaa familygeyga oo aan joogin halkan oo dibadda u badanaa bahay baan salaamayaa Saciid aan walaalay ma Saciid aan dhamaantood qaar ma kushidoon qaar kanada joogaba lahay ku Ameerika joogta ku jiraan maan kala qaadaynin aan waxaan salaamayaa gabdhaha laga Amal Maxamed Amal Maxamed Diriye iyo Leila Maxamed Diriye bishii ilmaheedi ee dooyinkii dhamaan geeyo familyga dhamaantood soo koobi karo aad baan anaga ku salaamaynaa ciidan xalwada iyo buskudka kugu baaray dibka jira waxa waa karantii ku waran xalwada iyo buskudka ma jeclaa hilibka mid aan maartay idweynta taas ma baareyso idweynta aga warqab naga warqab insha Allah arfada ilaahay aan ka bariinayna naga qaado insha Allah ya rabbi amin ya rabbi waxaan soo dhaweynayaa gabadheyda Amira Amir sado السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته واندوهي ان عبد القادر كرنتي عبد القادر كوهر الاسلام قال ان شاء الله انا كا قاندي متالميده اميره بلخورن ان عيدان سدا لوغ عيداي ان هلكا اد كوسغنتahay iyo waxa iidi hor kaga duwantaa ما شاء الله طبعا اني او والله ما تماني وين او عالم اسلام كوين اي هيد ان كاستو دوت ان عالمك اي كلا عيدان او لو قيبود لكلا نوقدي او مغرنيسا حدانا ساسو اي تahay waan ciidde aniga waxaan ka mid ahay dadka maanta sabti ciiday oo aad baan u faraxsanahay maalintaas laakiin haddii ciid waa ciid laakiin ciid dareenkeedii xataa ma dareemayno guryaha un baa iskaga jirnaa oo corona aan garanaysaa guryaha nagu xareeyay saas lockdown aan ku jirnaa marka saas waa xaalka muhiimadda ii sheeg maanta marka loo eego qaabka loo ciidayo waxaa waaye 3 maalmood kadib maalintii ugu horeysay aad qadaysay 9 maalmood ah sagaali la tanbir kadib ina qadaysid baa miimada taa maanta aan boor anta ay soo miimada maanta alxamdulillah rabbil caalamin ilaahay qaniga oo mahad iskale oo soo gaarsiiyay maanta anagu caafimaad qabna inaan maanta ciidno oo farxadaasan garanaysaa aan soo gaarno ma sha Allah ku farxsanahay taas waa yahay munaasabada ciida awgeed ya salaamaysaa amira waxaan salaamayaa dhamaan Soomaali dhamaan tan salaamayaa meel kasta oo dunida dadka joogan waxaan kaloo salaamayaa family xisa wararka asxaabigu qaali ah iyo dhamaan family xisa kasoo ku xiran waxaan kaloo halkan si gaar ah uga salaamayaa hooyaday macaan Khadija Khalif Cali walaalahay ilmo Nur Ismaan dhamaantood walaashay Sabax Nur awlaadeeda dhamaantood waan salaamayaa waxaan kala salaamayaa walaalahay wiilasha walaalaha Ismaan iyo Cabdir Saaq baan salaamayaa awlaadoodan salaamayaa waxaan kala salaamayaa gabadha habrarto ahay Sahar Ismaan Sabri Ismaan Maxamed oo ku nool Carigaas iyo Mareykan Europe
إن الحمد لله رب العالمين وحنا كلنا سلام يا ولالكي إن سيد محمد إبراهيم هو اسمه حقاس يا جرماني جوجو إن عيد كستو إتقان ومقع يموق قرني سنوات سلام يا إن شاء الله هل شخصي وسجارة سلام تي وطابني سبجرا يا هل شخصي وسجارة سلام تي وطابني ها هل شخص وجرا أو كشخص وهو يدي معان أصحي لما تين أنت وده ما زدين عارف هذا ده صار لجارة بقى مريم شمس يا أميرة أنت بيدي سلامنا جود هانا ده وضيال إن شاء الله وليك قارين إن شاء الله إن شاء الله ومحسنتين ده وضيال نحو أي شيء ما دام أصحابتنا يكونوا نجاريان وأنا ما أنت سوكو بكرين فنانين فنانين بدن وأن شعلينا نسوق لنا قدك أصحاب بدن وأن شعلينا قدك سوق لنا لكن هل برنامج لو برنامج لو مسوكو بكره كليه وحربنا ان ان لو داغنو قف ولب او مخاي شق فاميلي حسا وركا دمان امه الصوماليه ان ان مخاي شق هلكن عيد وناكسن انغا كدانا قوار ان سو خرتي او سوتا صاحبو دد بدن وخي سغايان اديك نفتكينا مخا سلام تحقد الذين يا سلام يا دي كل مسلمين تا غودهان غار اها امه الصوماليه اي waxaan leeyahay cid wax hay boys waxa ku jira Soomaali gudaha kulan gudaha hay Soomaali ay ka yihiin guud ahaan umada muslimiinta ah gaar ahaan umada Soomaaliyeed ee si gaar ah u islaamaya والدينتيدا ابي علي حسين ادم الله يعافيه قويري فاضل مع النادم ولا له دمان خير علي حسين لبسوا كوبي كرات بيفر بديهين حاسي غار حلكن ودا سلاميا لبديدا قدوت لبدا مخو اي شيخ حاس يا الله يحي مر ول بدي بي ديف مخو اي شيخ الى وداغا مخو اي شيخ ان ابالكو هايو ظروف فر بدن مرحله كلا دوون iyagu soo sabray igoon dulqaatay Fathi Ahmed Alasu iyo Nimca Maxamed Maxamuud sidoo kale caruurteeda dhamaantood Adno Amiro Ali Abdul Aziz Abdul Rahman Afnan Maxamed Deeq Ayraa Maxamed Amin dhamaantood guud ahaan Soomaali meel walba joogto ciid wanaagsan idin leeyahay adigoo dhumanaysa way hay soo qabtay macnaa haqi u leeyin salaam guud ahaan waxa salaamaya umada Soomaaliyeed gaar ahaan waxa salaamaya qoyskayga waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash Ibraahim gaar ah insha Allah sanadka sanadkiisa ciid wanaagsan daawad gaar inta ay barnaamij soo galgabeen inta dib u kulmi doono barnaamij kan lamid ah dhamaan sida isku duuban asxaabta fahmin xisaab wararka inta aan laga qayb gashay waxaan idin ku dhaafinaa sida ay nabadgelyo salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh